dadku eel dadkeen eel burmi yaqaan waxa weeyaan heeskaas waxa weeyaan ulays kuma dhaqaaqdo mana ararto heeskii hadaba waan idin hayaa caawa cali diiriye ciqaal ayaa tiriyey heeska lixdanadii ilaa toddobaatanadii intuu dhexaysay buu tiriyey heeskii waa kan caawa waxaana idinku luqaynayaa heeskaasi waxaan ku tunnay halkan ayaan ku tunnay dartiin ayaan heeska u tubnay oo dib u jadiidinay waxaa tumaysa kooxda xarbi waxaana ku luqaynayaa xasan ceeleeye waa kan heeskii eel buur gudoon wacan البور كيالي البور
hees qiimi iyo qaayale eryadaasi horta waa eryo ammaan oo aad u wanaagsan. Cali diiriye, man ku weydiin karaa qofka aad u tirisa heeska markaad da'yar tahay? Caliow, heesuhu hadba saaad waxay u aragto hees caashiqa, dadku waxay ubada u qaataan heeskaasi inuu caashiq yahay. Waxyaalahaad aragtay, fikradahaad ka halaysay, caashiquna uu soo mari markaa qofku soo mari hilaacaa soo maray markaa wuxuu ahaa waqtigaasi hilaac imaray dibidna ay dhaafay buu ahaa way. Marka qofkii aan u tiriyay heblo kuma oran karayo wa hagaag wakaalay waayahay. Intaasaan kaga gudubnaa dadku yidhaahaan caliyow ma qof curyaanaa loo tiriyay? Waayo cagta socodka kuma dheereerta ciidde, waa qofan raad lahayn baa iyo dadku kasoo qaadan. Adu fudayd baad ka soo qaadan? Anuu inayna aad u dhigin oo baan ka soo qaadan, oo ay miyir u dhigta lugta ayaan ka soo qaadan. Dadkiina waxay u rogeen curyaan bay ahayd. Waxba ma laha, waa hagaag. Hadda waxaan ku gudbaynaa waqtigii 7:00 ilaa 7:30.